مدن قدومية دوانا ذا شرف تره مدن يالي مروين وعن إذنك سلام سلام إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوانا بدن يا هل كان كهالي وحي جرنا وعن الله الشيغي وعن الدقي سنه وحان ما انترت سيادة هم بليو iyo farxad u diraya xidhmaanada sharafta leh oo gartay maanta wax meesh u joogan waa ilaahay mahadiisa ee xidhmaanada sharafta waxaan raayna u sheego dalka anaga ka madaxe yaan la baqin ummada Soomaaliyeed ayaa wakiil ka tihiin ummada Soomaaliyeed waxa u qaadaan aa u qaadan hadda maanta hadaan garanay in aan anaga mas'uuliyadna saaran tahay shacabiga Soomaaliyeed aan mas'uul ka nahay waxa ay tahay aniga farxad weyn maral soo koobi karo dalkan anaga waxaan ka rabnaa dowladnimo oo sax ah ummadan ay ku wada noolaadaan cadaaladna lagu helo cidna aan lagu dulmin ma rabna mudane gudoomiye shacabiga Soomaaliyeed inay kala sareeyaan waxaan rabnaa inay dadku sinaadaan ayna dareemaan inay muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin dhulkana ay ku noolaadaan mudane gudoomiye xidhmaanada sharafta leh golaha wasiirada waxaa ka jira dhibaato aad u tiro badan xataa xilliyada qaarkood waxaa maqlaysaa wasiirada dowlayaasha iyo wasiirada ku-xigeenada inay wasaaradda ay waxba ka aheenba cabaadkooda la soo gaaro waxay leeyihin meesha iska joognaa marka mudane gudoomiye ani arrintaas waxaan rabaa inaan dib eegis lagu sameeyo haddii ninka isagoo wasaarad joog uu waxba ka ahayn hadduu xidhmaan yahay mudane gudoomiye baarlamaanka lagu soo celiyo annaga hanala joog annagaa u baahan arrintaas in wax laga qabtaan ani aad u danaynayaa kan wasiirka wasaaradda ka ah reer uu matalaa kan wasiir ku-xigeenka reer uu matalaa wasiir dowladda reer uu matalaa hadday wadaarad dulmi uu ka jiro oo wasiir ku-xigeenku yiraahdo adigu waxba ma tihid ra-iisul wasaare la yiraahdo waxba ma tihid wasiirka kaliya wax ah wasaaradda la wada joogo haddana la leeyahay wasaarad dowladda iska shacabiga Soomaaliyeed u shaqeynaysa arrintaas sax ma ahan arrin waxaan qabaa in dib loogu noqdo arrinkaas la saxo haddii kale ay loo baahneen inaysan shaqo qabanayn wasiir dowladda iyo wasiirka halkaan lagu soo celiyo ilaa looma baahna haddii ninka waxba loo direyn muxuu u joogayaa meesha oo miisaaniyadda lagu kordhiyo lacag uu mushaar iska qaato muxuu u joogaa meesha baarlamaankiisa ha yimaado halkiisa iska joogo arrintaas waxaan ugu maqalaa in ra-iisul wasaaraha loo sheegay oo la yiri wasaaradda wasiirka loogu dambeeyo arrintaas sax maaha mudane gudoomiye arrintaas hadday sii jirtana annaga dowladnimo waa kala fognahay ani waxaan soo jeedinayaa xidhmaanada sharafta leh in wasaaradaha dib loogu noqdo oo arrintaas la saxo haddii ay shaqada qaybsan la'yihiin xataa annagaa u qaybinayno ilaa annaga shacabiga matalno qayb qaybaan u siinaynaa mudane gudoomiye xidhmaanada sharafta leh arrinta oo maanta halkan ka dhacdayna ariga hadda xasan macalin iyo reerkiisana meela saaxiibo ka nahaya marka waxaan leeyahay oo xoogoo ha la fududeeyo wasiirkii aan la kulalaynin dhibaatadii meesha ka soo gaartay golaha shacabiga beesha weli waa xasuusataa marka maantana ayaa loogu darin wasiirkana waxaan leeyahay xasan macalin oo adigana war horena waa sheegtay mar dambe ha u noqonin meeshan seefta galka waa ka baxsan tahay ayaantan sidii hore maaha dadku waa kacsan yihiin seeftii oo ku marin xidhmaan mustaqbaxlooda diyaar waa isaga gadaal uu ka yimidba telefoon aan loo dira u malaynaa mar soo cararaayo ma soo galay marka arrintan la dejiyo aara idin salaamayaa marka xeer xoosaadka iyo xeer Soomaaliya waxaan isku dhex wadwadno intii dowladnimo sax laga gaarayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu